sawirada ilma yar oo 5 sano jira kuna nool magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya ayaa taabtay quluubta malaayiin qof oo ku nool dalka Hindiya kadib markii sawirka ay ka soo muuqatay gabar yar oo wadata baaquli si qarsoon ahna u fiirinaysa arday wax baranaysa sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada ee dalka Hindiya waxaana qof walba uu ku fasirtay in gabadhaasi ay leedahay waxbarasho iyo wax ay cunto arintan ayaa waxa aad uga dam qaday dad badan oo sheegay inay ka seexan waayeen sawirka gabadha yar waxaana qoyska ay ka dalbatay gabadh iyo xaaladda ay ku sugan tahay sawirkan ayaa inta aan la soo dhigin baraha bulshada waxa daabacay wargeyska Telegraph newspaper waxaana ciwaan uga dhigay baahida dareen kale dad badan oo ay ka mid yihiin kooxaha u ololeeya xuquuqda caruurta ayaa markay warbixintani ku arkeen wargeyska ka damqaday waxaana qaar badan oo ka mid ah ay soo dhigeen koonada ay ku leeyihiin baraha bulshada taasi oo keentay in la isweydiiyo xaaladda ay ku sugan tahay gabadhaasi yar Cabdirashiid محمود محمد عبد الرشيد هدهد وركي ستار تي في